webiga Shabeelle ee mara guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan kana yimaada dalka Itoobiya ayaa dib u soo laabtay kadib markii in muddaha uu maqnaa. Haddaba webiga Shabeelle ayaa waxa uu yahay mid quudiya dhammaan beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, kan Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan. Biyaha webiga ayaa la wada arkay saakii aroortii qaybo ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, inkastoo weli sida wararka ay nagu soo gaarayaan uusan gaarin Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar ee magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba dadweynaha ku nool gudaha degmada Afgooye, khaasatan dadka beeraleyda ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid aad ugu faraxsan yihiin. Waayo waxay soo mareen rafaad fara badan iyo kuleylka qoraxda oo burburiya dhammaan ubaxyadii dalagga ee la sugayay mirahooda. Haddaba saameyn lixaad leh ayuu geystay maqnaashaha webiga Shabeelle, heer dadka qaar ay wadaba ka dhex dhigtaan, cayaalkana ay ku dhex dheelaan banooniga. Haddaba webiga Shabeelle wuxuu yahay quruxda degmooyinka uu wada maro iyo cimilada degmooyinka uu wada maro inuu ka dhigo mid aad u qabow. Waxaa jiray inta uusan bixin webiga dalagyo lagu beeray biyihiisa, balse ay saamix weysay inuu sii dhammaystiro. Waxayna sameeyeen dadka beeraleyda booskii webiga in qudaarta lagu sii celceliyo ama dalagga lagu sii ilaaliyo biyaha ceelka riiga. Imaashaha webiga Shabeelle, dad fara badan oo beeraley ah iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku beertay dareen farxadeed, heer aad arkaysa in qof walba uu leeyahay ii baneeya webiga aan soo arkay, misena uu u soo daawasho tagaba. Haddaba webiga Shabeelle waxa uu yahay mid dad badani ay ku wada tiirsan yihiin nolol maalmeedkooda. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu yahay webi quudiya dhammaan beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan iyo degmooyinkoodaba noqonaysa. Haddaba ma ahan markii ugu horeysay webiga Shabeelle la waayo dibna u soo laabto. Haddaba dad badan ayaa ku waabariistay farxad kadib markii arkeen qulqulka biyaha webiga Shabeelle.